hagaag daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaanba kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo alaaba xiliyadan oo kale aad kala socotaan telefishinka caalamiga ee New Africa. Waxaana barnaamijka idiin daadihiya anigoo Ridwaan ibnu Khaliifa ah. Barnaamijka caawa waxaa marti iigu ah al-ustaad Cali Cismaan Ibraahim oo ka mid ah aqoon-yahanada iyo welibana waxgaradka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Suudaan. Aan idiin faahfaahiyo, Cali waa bare ka mid ah dhanka saxaafadda ee mid ka mid ah jaamacadaha dalka ku yaala, waxuuna dhowaan soo gaaray dalkan Khartuum asigoo marti inoogu ah. Waxaan caawa jecelnahay inaan la wadaagno daawadayaasheenna afkaartiisa iyo welibana aqoontiisa iyo welibana waxyaabahaan isleenahay bulshadu way ka faa'iidi karaan. Mowduuc caawa miiska inoo saaranna waxa uu yahay shaqo la'aanta dhalinta geeska Afrika, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed, sababaha iyo welibana waxaad kaga bogan doontaan sida looga gudbi karo iyo welibana xalka aan isleenahay dhalintu way ka heli karaan amaba way ka dhuuxi karaan fikradihiisa iyo welibana aqoontiisa. Ustaad, marka hore waxaan ku leeyahay kusoo dhawow telefishinkan caalamiga New Africa iyo welibana barnaamijka arrimaha bulshada. Maasha allah, aad iyo aad waan ku dhowahay walaalkay Ridwaan, dhammaan bahda TV-ga New Africa iyo guud ahaan bulshada ku xeeran intaba waa salaamayaa maamulka shaqaalaha, adigoo saaxiibkay Ridwaan oo i wareysanaya. Aad ayaan idin bogaadinayaa, xaqiiqdii sharaf weyn ayay ii tahay anigoo ku sugan dalweynaha Suudaan inaan ka qayb galo barnaamijkan anigoo ka mid ahaa bulshada ku xeran barnaamijkan alaaba daawata, anigoo ka maqan dalka Suudaan maadaama aan ahaa arday wax ka bartay dalka Suudaan, gaar ahaan jaamacadda Afrika ahmiyad gooni ayay ii leedahay telefishinkan loogu magacdaray New Africa. Marka aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay soo dhaweyntaada. Anagana waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawow dalkaaga labaad ee Suudaan. Dabcan waxaan u maleynayaa inuu ka mid yahay Al-Ustaad Cali dadka wax ku bartay dalkan Suudaan, khaasatan jaamacaddan caalamiga ee New Africa aan ilaahday Africa, asigoo qaatay culuumta saxaafadda, haatanna baraka ah mid ka mid a jaamacadaha ku yaala dalka, kana howlgala mid ka mid a shirkadaha isgaarsiineed ee dalka ka jira. Waxaanu ka wareysan doonaa xogtiisa rasmiga ah ee waddanka iyo welibana sida dhalintu shaqo la-aanta u saameysay iyo welibana dhibaatooyinka ay ku hayaan iyo xalka laga gaari karo iyo welibana sida dhalinta uga bixi karaan. Ustaad, mar labaad mar saddexaad waxaan ku leeyahay horta kusoo dhawow Suudaan iyo welibana barnaamijka arrimaha bulshada. Dabcan barnaamijkeena saan mowduuciisa ku sheegnay wuxuu nagu saabsan yahay shaqo la-aanta dhalinta, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo welibana dhammaan geeska Afrika. Bal ugu horeyn warbixin guud shaqo la-aanta ka jirta dalka, khaasatan dhalinta Soomaaliyeed haysata. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Ridwaan. Xaqiiqdii mowduuca shaqo la-aanta waa mowduuc aad shaaig u ah oo ay ka cabanayaan bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan shariixada da'yarta. Weliba kuwooda maanta wax bartay waa mowduuca ugu daran ee laga cabanayo, oo aada moodoba inuu maaragtay sanadihii u dambeeyey, haddaan xaqiiqada aan u gudagalno, shantii sano u dambeysay mowduuca ugu saameynta badnaa ee ka jiray Soomaaliya, guud ahaan geeska Afrikana way ka jirtaa waxa loo yaqaano baaga mudanimada ama shaqo la-aanta. Asbaabo oo keeni karana way jira xaqiiqdii, sababta oo ah yacni shaqooyinka waxaa jira qaab mucayan oo lagu helo oo qofka lagu shaqaaleysiinayo si uu fursada u helo. Sidoo kale shaqooyinka laftooda oo aan caddayn kriteriyada iyo hanaanka wax lagu soo xulayo qofka, ma yacni kriteriyo cad ayaa jira oo qofka lagu qaadan karo, title ahaan miyaa lagu qaadanayaa, heerkiisa aqooneed intay gaarsiisan tahay miyaa loo eegayaa, yacni habka shaqaaleysiinta laftiisa waxaad mooddaa inuusan caddayn. Sidoo kale cawaamil kale oo fara badan ayaa jirta oo ugu wacan in maaragtay baagamuundada ay ziyaado. Marka mowduuc waxaan isleeyahay u baahan waa in khubara ay ka fariisato oo waxa weeyaan maaragtay aada looga doodo, cilmi baaris fara badan laga sameeyo xaqiiqdii heerka mowduuca uu gaarsiisan yahay, iyo sida annaga hadda aan usoo qaadano media marka loo eego mowduuca in maaragtay mushkilada loo bandhigo bulshada waxaad moodaa inay aada u yar tahay. Taa waxay keenaysaa marka in mowduuca la yaraysto, xajmiga uu la egyahay iyo mugga uu ku fadhiyo mowduuca iyo saameyntiisa bulshada uu ku dhex leeyahay, iyo sida aan annaga lafteena ka media ahaan aan uga gaabino in warbaahinta ay uga hadasho, sidoo kale jihooyinka ay quseysana ay si toosa ay uga hadlaan, ay bulshada kula falgalaan, waxaad moodaa inay aada u yar tahay mowduuca marka loo eego baaga mudanimada daayarta geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Gaar ahaan Soomaaliya. Dabcan waxaa tahay shaqsi xoog ogaal oo ah dhalinta Soomaaliyeed welibana shaqo la-aanta ka jirta dalka. Dabcan waxaa jira dhalinyaro fara badan oo ka sheegta amaba dalka dibaddiisa wax kusoo bartaan ama gudaha wax ku bartaan inay ka sheegtaan shaqo la-aan ka jirta waddanka gudihiisa, khaasatan Afrikada inteeda badan, wadamada aanu jaar kunaho kalenta naftirkooda shaqo la-aan ka jirto oo
adduunka kale amaba u n ka soo saartay shaqo la-aanta afrika ka jirta darteed in dhalintu amaba afrikaanku kuwooda dhalinyarada ah ay ku badan yihiin waxyaabaha la isticmaalo sida muqaadaraadka oo kale amaba tahriibto kale ay waddanka kasoo tagaan shaqo la-aan darteed. Dabcan marka la fiiriyo waxyaabahaasoo idil sababta keeni karta maxaas leedahay shaqo la-aanta, ma jaamacadihiiya lagu kalsooneen, ma ilihiiya yar, bal sababta maxaad adiga nafsirkaada ku qeexi kartaa? Xaqiiqdi waa su-aal aad u wanaagsan oo loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed inay aada uga warqabto asbaabta dhabta ay keeni karta in baagamoondanimo ay dhacdo ama shaqo la-aan laga cawdo. Guud ahaan xaqiiqdii gobollada dalka markaan eegno 18 gobol aada ayaa looga cabanayaa baagamoondanimada, gaar ahaan da-yarta. Waxaa igu sii xanuun badan markaan mowduucan ka hadlayo da-yarta, kuwii loo baahnaa inay shaqeeyaan oo bulshada ay ku dayato oo kuwii waxbartay ahaa in mushkiladan ay ka jirto ay ka cabanayaan. Oo xaqiiqdii waxaad arkaysaa qof maanta yacni darajada B H D wata ama master degree wata oo aana shaqaynin, oo aan ahayn qof productive wax soo saar leh. Taa ma aha qofka inuusan shaqada diyaar u ahayn, laakiin waxaa jira cawaamil fara badan ama asbaab keenaysa qofka inuu shaqo helin. Waxaa ka mid ah sababta nudrat alcamal, shaqooyinka oo aada u naadira oo u yar oo qofka fursad badan uusan u helaynin in la shaqaalaysiiyo. Sidoo kale waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah markii shaqo mucayana lasoo bandhigo, dadka shaqada isu soo sharaxaya ayaa aada u fara badan. Yacni tusaale ahaan qof bachelor shaqo waxaa lasoo bandhigay maamule xafiis, qof B H D oo maamula ayaa la helayaa. Maxay kula tahay fursada qof bachelor ah yacni inuu inta u ka heli karo inuu shaqada isu soo sharaxo ama master ah, yacni markaan darajada ka eegno. Okay, waxaa laga yaabaa intaba inayna ku guuleysan qof kale uu ku guuleysto, sababtoo ah qofka siyaabo kale ayuu kusoo galayaa. Sababaha laysku shaqaalaysiinayo ma cadda, ma criteria aqooneedaa jirta, ma siyaabo kale ayaa dadka lagu qaataa. Xamar markaad meel mucayana lagaa shaqaalaysiinayo, waa in adiga lagu garanayaa yani A to Z inaad caddahay, yani recommendation fuula lagaa bixiyaa dadku garanayo. Shaqada maa layska kaa siinayo waa ridwaana inuu yimido shaqadoona oo waxaa maarata shaqadan soo doonta hala shaqaalaysiiyo ma jirto. Dabcan asbaabo fara badanna ayaa keenaya in arintaa ay dhacdo. Sidoo kale cawaamisha keeni karta waxaa ka mid ah in maaragtay shaqooyin muxadada ay da-yartu raadiyaan. Tusaale ahaan yani waxaad arkaysaa qof wuxuu kuleeyay shaqo xafiis unbaan doonayaa, yani suuragal ma dhalinta waxbarato dhan inay xafiis ka wada shaqeeyaan. Shaqooyin fara badan ayaa furan, business abuuro, ganacsi abuuro, meel hoos ka bilow, afkaar cusub leymow. Maxaa diidaya, waay aad isugu xiraysaa inaad xafiis ka howlgasho oo aad tiraahdo aniga xafiiska unbaan ka howlgalayaa. Ma garan karo da-yarteena markaad eegto inay aada ugu dhegan yihiin arintaa. Waxaa igu yaab badnaa markii aan tegay waddanka, yacni shaqooyinka markii aan u kuurgalay inaan shaqadoon ahay meelo kala duwan aan tegay, caqabado fara badan ayaan kala kulmay oo in shaqo la ii siiyo. Yacni qoyskayga waxyaabaha aan kala hadlo waxaa ka mid ahaa in la ii saamaxo inaan maaragtay maqaahi aan ka howlgalo. Yacni wax diidaya ma garan karo qofka inuu shaqaysto. Waxaa ceeb ah inuu dabarsado uu shaxaad noqdo ayaa ceeb ah, laakiin qofka inuu shaqaysto shaqo meeshaa doonta ka bilaaw. Yacni basic waa marxalada ugu horeysa isu soo bandhig. Sidoo kale waxyaabaha uu qofka shaqo ku heli karo waxaa ka mid a iskaa wax u qabso ama camal tatawuc inaad ku shaqayso. Qofka mas-uulka ay shaqada haysa waad u tegaysaa, waxaad leedahay ii ogolow inaan shaqeeyo, itijaabi fursad iisii lix bilood. Markuu arko habka aad wax u qabanaysa aad u shaqaynayso, yacni maaragtay given bagga waxa aad qabanaysa kasoo laabanaya, feedbackaaga markii la arko waa lagu shaqaalaysiinaya ficlan. Laakiin haddaad tiraahdo marka ugu horeysaba ii bilow mushaar, shaqaalaysii bisha ugu horeysaba 3 bilood oo aad probational period ku jirto, xitaa aad tiraahdo mushaarkayga fuulkaan raba inaad qaato, maaha mushaarka aad probational periodka marxalada qiimeynta aad ku jiro aad siinaysaa, yacni challenge-ga imaana ayay qayb ka tahay. Sidoo kale shaqooyinka habka laysku qaato ma cadda. Yacni marka ani maanta aan shaqo u doonto shirkad gaar loo leeyahay ama jaamacad shaqsi gaara uu leeyahay ama iskuul mucayan oo qof gaara uu leeyahay, xataa public sector-ka sometimes challenge ayaa ka dhaca oo qofka waxaa laga yaabaa qof eheladiisa iyo xagaalkiisa inuu keensado qofka mas-uulka ah, uusan dadka kale caadiga dhalinyarta waxbaratay aan fursad loo siinin inay ka howlgalaan. Sidoo kale waxyaabaha ugu badan ee keeni kara in maaragtay ay dhacdo baagamoondanimada waxaa qayb ka ah waxa loo yaqaano corruption-ka, yacni alfasaad alidaari wax loo yaqaano. Yacni markii qofka maamulka uu 100 qof markay shaqada isugu timaado uu niyadiisa ay ku jirto in qof mucayana uu ka doorto, taana waxay keenaysaa problem kale oo aan dhalinyarada si saxa inaysan u helin fursadda fursadii shaqaalaysiinta inaan si saxa loo helin. Sidoo kale waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah
dadka dibadda inooga yimid ajaanibta laftooda oo aan soomaalida ahayn oo waddanka ku soo badanaya oo shaqooyinka qaar iyaga laftooda maaragtay aada mooddo inay gacanta ku dhigeen oo taa waxay keenaysaa in dhallinyaradii laftooda ay saamayso yacni sida aad ka warqabto shaqooyinka qaar annaga inaan ka faannaa laga yaaba aan u xilsaarna iyagaay qabtaan tusaalahaan hadda gabdhaha guryaha ka shaqeeya jaariyada dadka qaarkay u yaqaaneen ama booyaasta qofba siduu u garanayo waxaad moodaa sometimes inaadan heli karin gobolada qaar ee dalka oo dad shisheeya ay ka howlgalayaan ay ka shaqaynayaan waa il kamida ilaaha dadka dhallinyarada soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan karaan ceebna ma aha yacni qof waxbarti kama hadlayo qofka aan waxbaran laftiisa wuxuu caq u leeyahay inuu noolaado u shaqaysto yacni in laga faa'iidaysan karo waay sidoo kale yacni dadka waxbartay laftooda maanta waxaad arkaysaa qofka ajnabiga ee dalka yimid hadduu luuqada ingiliishka tusaalahaan ku wanaagsan yahay in laga doorbidayo qofka soomaaliga ee ku wanaagsan luuqada ingiliishka taa waxay keenaysaa qofka muwaadinka ah ee waxbartay ee intaasu sano wax kusoo daalay ilaa qurbo u tegay inuu waxbarto fursadii uu qaadan lahaa in qof kale uu qaato taana waxay keenaysaa jaalanjiga taagan ayay iyana lafteeda qayb ka tahay gaar ahaan waxyaaba hadda aan ka cabanayn cawaamil fara badan oo la aruuriyey ayaa waxay keentay in maanta inta aad aragtay baagamudr waxyaabaha qaybta ka ah yacni jaamacadaha laftooda production recordka ma xadidno jaamacad waxaad arkaysaa soo saaraysa 6,000 arday jaamacad waxaa arkaysaa 2,000 soo saaraysa 800 yacni xamar haddii maanta ay ka jirto 70 jaamacadood ugu yaraan ama waddanka guud ahaan 100 jaamacadood ay ka jirto waa tusaale yacni waana number ka agdhow taqriiban markaan fiirino 70 iyo dhowr jaamacad ilaa 75 hadda ixsaayada u dambeysa lasoo saaray yacni imisa arday ayaa kasoo qalin jibin karta baryeer markaan u egno sanad waliba yacni sidee loo shaqaalaysiinayaa marka intaasoo 75 jaamacad arday kasoo qalin jibisay sidee fursad shaqo oo siman ay u wada heli karaan taa marka waa caqabadaha laftooda ee taagan waay sidoo kale annaga waxaan xoogga saarnaa maadooyinka caadiga inaan baranno yacni macaahidda xirfadda inay dadka bartaan maxaa u diida qofka harqaanka inuu barto cunnada sida loo kariyo in la barto macaahidda qaabilsan maaragtay farsamooyinka gacanta oo kale yacni qualificational training-ka dadka qaabilsan in laga faa'iidaysto oo qofka xirfad mucayana maanta IT hadaan barto ama korontada sida loo hagaajiyo waxaan fursad u helayaa markiiba inaan shaqo helo laakiin markaan majaal akademiga caadi aan galo academic field way adag tahay inaad si fudud fursad ku hesho ilaan waa lagaaga horeeyo majaalka waa inaad suuqa si fudud aad ku jirto way adkaanaysaa marka waxyaabo fara badan oo loo baahanya dadka khubarada ah ama dadka suuqa ku jira ee ka shaqaysta inay diraaseeyaan dadka aqoonyahanada gaar ahaan oo waxa weeyaan wax badan ka ogaan kara daahiradan iyo asbaabta keenaysa waxyaabaha qaybta ka ah waxaa ka mid dhallinyarada laftooda oo aysan ka go'nayn ama aan la imaanaynin habab lagu shaqaalaysiin karo xamar hadda waxaa ka dhacday bilihii lasoo dhaafay wiil dhallinyaro ayaa wuxuu boor ku qoray qaabka aad shaqada ku doonaysa lafteeda hal abuur waa inay ku jirtaa boor ayuu wuxuu ku qoray numberkiisa iyo takhasuska uu ka baxay iyo shaqada inuu doonayo dhowr shirkad ayaa u dartantay inay wiilka shaqaalaysiiso shirkadahaas dadka caadiga u imaanaya CV-ga u keensanaya waxaa laga yaaba inayna shaqaalaysiinin laakiin wiilka yar waa lagu wada tartamayaa maxaa keenaya hal abuur inaan la imaano markaan shaqada dooneyno marka waxyaabo fara badan ayaa jira oo keeni kara in maaragtay annaga lafteena aanan maaragtay sidii loogu talagalay aan fursad u helin asbaabo oo ka baxsanna way jiraan yacni da'yarta oo yacni asbaabo mawduuciya oo ku xiran ilaha shaqada laga helayo dabcan taana ilaha markaan ka hadlayna ayaan u imaan doonaa dabcan ilaha shaqada su-aalaha aan jeclahay inaan ku weydiiyey kamid tahay intaanan gaarin ka hor waxaa jira dhallinyaro fara badan oo inta badan ku dooda shaqaalaysiinta oo kale markuu qofka shaqada raadsanayo inay jirto waxa loo yaqaana garabeeshika oo kale qofka isagoo majaalkii ku leh xirfad asigoo kuleh sheegmaysa muxuu ahaa shahaadadeeda wato asigoo dhinac walba dhigi karo macnaha inuu heli karo haddana inay dhacdo in laga hoos bixiyo asigana uu sabarka ku yaryahay laga yaaba inuu yidhaahdaba shaqo kala doonan maayo naftirkeeda mala is dhigi karaa waa caqabada hortaagan qofka dhallinyarada ah wallaahi waa xaqiiqo aana indhaha laga dadan karin oo taagan yacni way jirtaa maanta in oo yacni shaqooyinka qaar lagu xiro yacni inay jirto wax loo yaqaano almuxaabaa yacni inaad nin jeclaysi lagu shaqaalaysiyo waa xaqiiqo jirto aan indhaha ka laaban karin laakiin haddana waxaa loo baahan yahay maadaama xaqiiqada ay taagan tahay in qofka bini aadanka uu ku kalsoonaado qudraadka uu ilaahay siiyey mideeda kale risiq oo ilaahay kuu qoray qof kuu diidi karo ama kaa dhimi kara ma jiro yacni waad helaysaa ilaah baa kugu arsaaqaya laakiin ujeedadu waxay tahay inaad adiga dadaasho asbaabta aad la timaado anaga dhallinyaradeena waxaa laga yaaba inaan isin raahno yacni shaqadan haddii aan galo waxaa laga yaaba hebel iyo hebel oo maamulka ka agdhow ama ay ehel leeyihiin ayaa la siinayaa anigoo maaragtay si daacada usoo galayn inaan heli waayo
وددك آمنسان أيها كجري مركان حمر تقاي لكن الحمد لله يعني وحان أقاذي وحو إلهي كوقري هذا الله كوكالسون تاعي وهذا إلهي تلا سهرته تلا هذا دو ديبته نادو حيلي كرتو إلهي نو كسين كرو قفك وحكسين عن إلهي كوكسو ديبي ما وحو أساك سيقار كوسيي لكن إلهي كوكسو ديبي نان أيها بكوكالسون عطو وسي السحة أدو آمنتو أدو تلا سهرته وحي إلهي كوقري ومركان شقاء مرزقانا وهذا ليس أو ماها وحكو حران لكن حقيقة عرنتان هدان وحير عن كبال بلاريو ويجرتا لما ديه كرو دادك لغو مشغاليسي ننجعليسي إيو حكسة شو دادك لغا حكسانا لغو مشغاليسي وما ديه كرنو ويجرتا نمبر آد أبادن واي مركب بلشد الله فيريو تانا كل دروف كيني كراجر تسالهان ما انت عديك قوفك أتقانو واتكو آميني كرتاهان تيدادا إيو حياباها قار دادك يعني أدو ذي إن أرنتا أي صحة إستاسي كو أن دعوني يعني لكن قف برانك كاقي يميد أو فول ركمنديشن هذا كهينين يعني وي أتكاني سا إن صفو لغو أمينو صفو لغو أمينو إن نقل لفتين شقدون كأنو حلقة أبا إنان ركمنديشن إنان كأنو ميلك لدون أو حقور راديون إنان ددالكو بحينين وعند هنو بس والله ميشة دا قلو يعني قرب أيضا لغو قادنا إن رد لأن ربنا دعا دهي أداها أما الشركة دها قار كلولي هاي أما جامعة دها شقوين أدونتي يقو أن لقرنينين يعني إذا صوبن دقي لو قادي إني ضد وناكسني هنا وشقي سنكره فرصده هلاي مركا يدا لفت هذا مرة إنا بقولك وبقولك أن تعونه وظاهرة جرتا هذا أنا ألو به هي إن أنا ككرنا قنا أنا منه إنا وحلي كرنا إذا أي تاجرتو إنا معركة إلهي وحقوق در أدلي كرتو إنا مالك الدون هذا حكر هذه سو الباب بدأ إلهي مو ذا حرم يعني ما لو بدو حكيه لسه ما لو بدو حكيه لسه بكرر من إنا وحقينه وحياة وحلو غيري كريكم يتعلم الكلية إنا هذا لفت هذا ودبقلين waxaan aad igu yaabnaa dhalinyarada qaar oo kulli wadan aan hada carabaweyn ku soo waxbartay sax yaani markay wadanka yimaadaan waxyaabaha yaani lagu xanto waxa kamid inaysan fursado shaqo aysan helin sababtoo ah waxay iyagu kulli yiin shaqada ay rabaan ay xadidayaan waxaan doonaynaa shaqo noocaas oo noocaas sax oo sida hadayna ahayn maya aniga inta soo soo baranay wadanka wax ku soo bartay sidee aniga ma aragtay shaqo taakliidata taakliidata oo shaqo low profile aan ku qabanaya yaani asagoo academic ayuu sida kulli yahay ما أقوله تامر كقفك أنا وحبرانين محوكلي كرا يعني مركو شق الدنيا وحيابا جالنج جيجرا أي قيبك تا أنا جو حلو بدتك وحبرتي إن اللي ماذا أكاديميك بيفير رقا قف متعلمة إن شقده إسن عيبه إنه حعيبه ودورس جي شحاتك إن الشق يسته ماله ساعات قبل هذا تدرج وظيفة حلو يقانو معرتي مربع مرتبة معينة أتجرتو كدي بنا مش وضم بيسو هذا طلاب سته وسيدة طبيعية لكن اللي انت انه حيابه هاد عقبتها الجرى قيبتك ماشي اوغو سريسه ماشي اوغو سريسه قصدي سله موديفيكا يو رادينيا اد انه قفكي 10 وزاره دد او جيست سي فيجس وحدي دا ايمان اسيغو هاد سوق الانجيو كاله تسالوين وا وحيابه طبعا دينا بوبليك سيكتور هنقطه اما دينا كلي غارك اجالنجيد الجرى قيبك تاه يعني نورمال انه وحل جيست انا عيب وما اركو لكن الشقاء ديق ادن وقلمين اد اوغتاي ادن كبخكرين اوديد ادن لهين تسالهان يعني ان شقو ما اركتي تيتل كاغا كوين ادن يعني برودكشن كاغا اد ugu liito ina tirad wa qaban karad salaam wuxuu ku leeyahay macallin jaamacadeeda ah sax ma yiqaan way of communication ka oo dadka loo la xiriiro ardayda wax loo gaarsiyo salaam luqadiisa liidata ama asiga laftiisa ma awooda communication skills ki saliita arday cilmigu uu haya ma gudbin karo way dhacda macallimiin farabadan macallimiin ila PhD haysta oo aan awood u lahayn ardayga inay macluumaad gaarsiyaan macal ka dhaxgalo ustaad waxa rabaa su'aashas inaan ku sii wado markaan soo noqono waa hagaag daawadayaal waxa la soo gaaray qaybihii dhexe ee barnaamijka waxaanu jecelnahay qadar yar oo xayisiin ka dambeyna isku soo noqono adinkana waxaan idin leenahay nala dhageysta qaybaha dambe ee barnaamijka hanaga fogaan aad baad u mahadsantiin fishinka new africa waa mid guud oo aad kaga bogan doontaan barnaamijyo kala duwan kuwaas oo taabanaya dhan kasta oo nolosha waxaana si gaar ah loogu talagalay bulshooyinka afrika kuna baxaya afaf kala duwan sida sawaaxiliga hausaha ahmariga iyo afka soomaaliga fariintii sare waa xal u helida dhibaatooyinka jira qaaradan isagoona u maraya qawaaniinta iyo shuruucda saxda ah ee u degsan warbaahinta xaruntiisuna waa khartuum suudaan yigsigeenu waa barwaaqada afrika iyo horumarkeeda
waa hagaag daawadayaal ismaqal aragti wanaagsan meel walba aad naga daawanaysaan iyo weliba goor walba aad daawanaysaanba waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijkeena arrimaha bulshada oo caalaba aad kala socotaan xiliidan oo kale isla telefishinkan caalamiga ah ee New Africa dabcan caawa barnaamijka waxaa marti ugu ah Ustaad Cali Ismaan Ibrahim oo ah aqoonyahan iyo weliba saxafi aad u daayarka oo caawa barnaamijka aynu ku soo casuunaan raadiyo weliba barana ka ah mid ka mid ah jaamacadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan ameeraha ku yaala dalka waxaanu marti ku yahay isla magaalada Khartoum caawa ayaan barnaamijka ku soo casuunay adinkana aad ka bogan doontaan afkaartiisa iyo libana fikradiisa usad mar labaad mar saddexaad waxaanu bartan ka jirnaa barnaamijkeena waxaan ka dhaxgalay su'aashii ugu dambeysay oo ahayd sababaha ay keenaysay qofku inuu shaqo la'aan dareemo ama dhalinyarada inay ku dhacdo shaqo la'aan bal tusaalahay aan ka dhaxgalay waxaan jecelahay inaad hor u sii wadid dabcan yani iluhu aad ayay u farabadan yihiin Ustaad Ridwaan xaqiiqdii yani laakiin muhiimadda anaga hadda aan xoogga saarayna waxay ahayd yani ma aragtay hadda mid ugu dambeysa macalinka aan u soo qaadanaynay yani qofka anaga ma rabno inaan dhahno oo kaliya shaqo la waayay oo kaliya laakiin lafteeda ciladaha jira lafteeda in la balbalaariyo aad ayay muhiim u tahay tusaale ahaan macalimiinta ayaan u soo qaadanay waxaad arkaysaa macalin darajada ugu sareysa cilmiga wata aan awood u lahayn inuu fariinta tacliimeed u gaarsiiyo ardayda sax qaabkii uu taagan yahay uu sharxan yahay uu yani CV-giisu geysanaya darajadiisu waa okay laakiin awoodu ma laha in fariintii tacliineed uu gaarsiiyo ardayda macalin kale darajadiisa cilmiga way liidataa yani bachelor uu haystaa laakiin wuxuu awood u leeyahay ardayda inuu gaarsiiyo fariinta yani loogu talagalay tacliinta si fudud oo simple wide ah ardayda ay ku qanci karaan bal ay aad ula dhacayaan bogaadinta ay bixinayaan ma u maleysan kartid marka muhiimadu waxay tahay macalimiinta inay lafteeda inaa horumarino communication skills ka aad looga xoojiyo seminaris kala duwan oo way of teaching kala baro habka ardayda wax loo baro muhiimadu ma ardayda waa laga gudbi maanta in aad yani asoohor istaagta aad wax u sheegto oo kaliya ardayda iyo adiga inaad fariinta aad ka wada qayb qaadataan waa tacliinta adiga aad noqoto senderkii mursalkii fariinta dirayay ardaydu receiverkii fariinta qaadanayay inay noqdaan wax idin kulminaya message-kii inuu cad yahay aalada aad isticmaalaysaa tooliska inay cad yihiin anaasir kala duwan ayaad isticmaali kartaa si ardayga u kasbato muhiim ma aha yani hadda waxa laga yaabaa dhaliilaha aan jeedinayno in jaamacadeenni qaarkood maanta laga isticmaalayo wasaaishii hore ee laga gudbay yani tusaale ahaan in sabuuradda caadiga ah black la isticmaalayo blackboard-ki yani jeestadii caadiga ah waa laga gudbay maanta whiteboard ayaa la isticmaalayaa yani qalimo horumarsan yani lagu isticmaali karo ardayga lagu qori karo markii la masiixi karo kombiyuutarada ayaa la isticmaalaya tacliinta projector ayaa wax lagu sharxaya tacliin elektroniga jiro maanta ardayda inta yiriin marxaladda xitaa ka hooseysa ma qabla madrasi ama xadaanada wax loo yaqaan ayaa lagu soo baraa ardayda inay isticmaalaan iPad iyo aaladaha kala duwan arday maanta waxa arkaysa jaamacadaha ka baxayna awood u leh inay isticmaalaan aalada taqaniga yani tiknoolajiyada casriga waxyaabaha qalalka jira ay qayb ka tahay oo loo baahan yahay manhajiyan moderate education keenay inaan ku darno oo aan saxno marka xaqiiqda ana ma qabo in dhaliilaha oo kaliya aan saarno fursadaha shaqo ama ilaha shaqo way jirtaa xaqiiqda waan ka wada cabaneynaa laakiin hadana waxa loo baahan yahay anaga si walba aan uga gudbi karno inaan la nimaano mar walba skills-ka cusub ee dunida marka soo kordha inaan qaadano qofka inuusan hal albaab isku xirin uusan in aan takhasuska aan baa ka baxay mo qualifications kala duwan ayaa qaadan kartaa mo skills kala duwan ayaad yeelan kartaa si aad ma aragto ugu shaqeysato waa laga gudbi dunida hadda xilligi takhasuska la isku soo xiray waxaan akhrinay indiyo kale dadka ugu badan yani takhasuskooda kuma shaqeeyaan xataa mareykanka takhasusyo kala duwan ayay bartaan xirfado kala duwan ayay yeeshaan takhasuskiisa waxa laga yaabaa meesha ugu dambeeya uu ku baris doonto inay noqoto yani xirfadaha kale uu barta ayuu ku shaqeysanaya yani marka aadan waa walaalkay ma aragtay Ridwaan waa ciladaha jira ayaa arintaas qayb ka tahay marka anaga dhalinyaradeen inaan mo aware aan u sameyn aween si u wacyigelino si ay uga qayb qaataan in arrimaha hadda taagan ama caqabadaha laga cabanayo lafteeda looga gudbo waxa ugu yaabnaa yani waxyaabaha oo dadka hadda shaqooyinka iskale ama milkiilayaasha shaqooyinka gacanta ku haya ay ka cabanayaan waxa kamid ah in job on training yani qofka shaqada asoo ku jira in xirfadaha uu ku qaato yani marka hore uusan diyaarsanayn yani hadda marka aad qofka milkiila aad u tagto yani 1000 oo dhaliilo ku siinaya wuxuu ku leeyahay dhaliishaas ay jirto qofka shaqadoonka marka uu tagtana job seeker ka isagana wuxuu ku leeyahay dhaliishaas ay jirto marka inta waxaan doonaynaa anaga qaab mowduuci ah oo inaan dhinac walba aan uga soo qaadno xaqiiqda jirta si aan isugu nimaadno marka isugu wada keenno aad marka halkaas maraysaa Ustaad waxaan rabaa ilaaha wax laga shaqaaleysiyo sahay
iyo libana qaabka dadka wax loo shaqaaleysiyo. Labada su'aal ayaan rabaa inaan isku ka daro adigo oo dabcan marxaladda iyo libana aan raadiyay wacyiga halka uu marayo ka warhaayo oo ku saleynayo macnaha wacyiga ilaah wax laga shaqaaleysiyo dhawaan iyo libana habka wax loo shaqaaleysiyo. Dabcan waa laba su'aal oo aad u ballaaran xaqiiqda walaalkay Ridwaan markaan eegno waan ku faraxsanahay yacni ilaah horta wax laga shaqaaleysiyo waa laba ilood oo ma aragtay muhiim ah. صح ال و ايشا بابليك سيكتور كا يعني ايا ددك لغا شقاليسينيا يعني غولياشا ما عرفتي دولته اي ميلها اي ددك ميلها كلا عاده يعني وا بابليك سيكتور يعني وا وح او شخصي او ليه معها ايش كلا نو وا الغارا او برايفت سيكتور كا صح ايا ددك لغا شقاليسيا برايفت سيكتور كا مركان اني ما انو يعني ان كهدلنو اسغا ايا دور نو او كلا بخي كرا بابليك هو عادي طبعا وواح بابليك وواح ودتك لنك دحي مثلا مركا مهمة دينا مركا وحان حوق سارينا برايف السكتر كا برايف السكتر كا طبعا وحونا قون كرا الأولية هي هالروح يعني كمباني هالروح هاسكالة صح يعني انستيوشن هالروح هاسكالة ومعهد معينة هالقفة هاسكالة جامعة هالشخصية هاسكالة اونرشيب كي سوحو والله بتا ون مان انستيوشن النوع عاس اياجرو ودتك لغا شقالي سيو waxaa laga yaabaa halbeegooda shaqaaleysiinta inayna cadeyn oo qofka misaajkiisa marka waxa uu maago inuu dadka ku shaqaaleysiinayo dabcan halbeegyada oo wax lagu shaqaaleysiyo waa uu maan doonaa habka laakiin waa qayb kamid ah ilaaha wax lagu shaqaaleysiyo waxa jiro masaadir la wada leeyahay public partnership oo dhowr qof ayaa ma aragtay waa qaas dabcan waa private partnership aan uga jeedaa yani dhowr qof ayaa wada leh oo shirka ku ah shirka ku ah sax marka iyana waxaa laga yaabaa in codka meesha u bato in la isku raaco la dhaw walaa sidda afar qof aan kuna tusalaan saddexdeena qof ayaa ka cod badan ninka odaga ah majority leaders minority aqlabiyada qud la qaliya yani maadaama aan ka badanahay ninka odaga waa inuu ugu bareysnaada anaga waxa laga yaabaa inaan u aragno in dadkeena bis aan ka shaqaleysiin meesha tusalaan dadkan isku raarkanaay sida aan u arkeen tusalaan sidoo kale waxa laga yaabaa in ay noqoto meelaha oo maartay gaar kale loo leeyahay adoo kale hay'adaha NGO-yada gaarka ah ee ka leena non-governmental organizations-ka sidoo kale waxa kamid ah hay'adaha qaramada midoobay meelaha oo maareeyta la iska shaqaaleysiyo oo gaarka ah dabcan macaayirta dabcan criteria-da waxa laga yaabaa inay cad tahay laakiin public sector ma aha dabcan waa hay'ado madax banaan oo iyaga gaara oo ka duwan dabcan ilaha gaarka la iska shaqaaleysiyo waxa kamid ah mashruucyada urdunka ay hadda dhawaan abuurantay oo daayarta iyo bulshada inteeda kale in badan ay aad uga faa'iideysato meelahaas ayaa kamid ah dabcan marka masaadirta gaarka ilaha la iska shaqaaleysiyo waxay ka badan yihiin meelaha publica public waxa laga yaabaa wax muhaddada intaas oo maareeyta inay jiraan inay jiraan oo qofku uu ka faa'iideysan karo uu yaqaan meeshaas tagaa meeshaas tagaa meeshaas tagaa laakiin private sector kale ma soo koobi karo waxa jira mashruuc urdun ah hadda socoto oo iskuulo la abuurayo jaamacado goobo ganacsi oo cusub yani ganacsigu kala waa meelaha ugu badan ee maanta anaga aan ka hormarsanaa marka la fiiriyo qaybiis kala duwan yani ayaa qaybta cunada qudul daruuriga shirkadaha soo dejiya mid kale tusaale ahaan shirkadaha maaragtay daawada qaybaha kala duwan ee ganacsiga yani qaybaha isgaarsiinta sax yani waa qayb aad u fara badan aan soo koobi karin oo maanta yani waxa laga yaabaa in daayirteena cusub laftooda in hal abuur ganacsi ay leeyimaadaan mashruuca smaarta ay hada waxyaabaha aadka yani loo bogaadin karo waxa kamid ah in dhalinyarada ay afkaar ganacsi badan ay abuuraan oo markii ay abuuraan la arko la daacmiyo oo la taageero gaar ahaan qaybaha IT oo kala dhalinyarada ka baxday hada aad u fara badan mashruuca waxay keenaan in ganacsiga loo bedelo by electronic maareeyta waxaan maqli jirnaa wax loo yaqaan electro government xukuumada elektaroonigga adeegyada kala duwan duba iyo meelo kala duwan laga isticmaalo adeegyada toofirinay xamar hadduu ka jirtaa maqaahi ayaad raashin ka dalbanaysa maqaayada dabcan waad u direysa fariin muayna bejkooda way ku iimaanayaan waa lagu soo adeegaya cunada aad dalbatay iyo dhameystiran gurigaaga lagu gana qaab delivery ah yani ganacsi noocaas hadda waxa jira yani riwaaj badan la sii hormaraya oo adiga gurigaaga aad u joogaa dalbanaysa shirkad adeeg muayna rabtaa lagu soo adeegaya gurigaaga lagu keenaya ama goobtaada ganacsi cunaha noqoto ama qaybaha kala duwan qaybaha kala duwan noqoto ee ka jira ama habka la isku shaqaaleysiyo taa waa halbeeg muhaddada oo go'an ma jiro dabcan waxa laga yaabaa hay'adaha qaramada midoobay in halbeegyo muayna ay ka eegayaan qofka laakiin halbeegyada guud markaan fiirno la isku shaqaaleysiyo waxaa jiro maareeyta jaamacadaha shirkadaha gaarka waa inay fiiriyaan qualification kaaga takhasuskaaga inay kugu shaqaaleysiyaan dabcan experience profile kaaga
يعني خبرته على الله انت مركز اديق لهدا ان لو غو شقاليسيو 5 سنه 10 سنه 7 سنه انت سو شقينيسي ان لو غو شقاليسيو طبعا ميلها قارنا سيده دحدو وحا ويان ان نين جعليسي قف معينه انه شقده ما ارتا اديق كو حجيو او كو كينو يعني قاب نوع عصيه نو واجرتا سيده كل شقوينك قار او حاجرو ان قاب انت اسكو فكرا ما ارغتي امنسن يعني حركه معينه كود جت دغدغه معينه او فكري اما مثلا كود جت ان يرا تيم كوغا او كليا اني شقاليسيان قوم معينه ديليهين يعني مصادرت يعني هبكه وحل اسكو شقاليسيو معدو يعني وحال اركيسا تسالهان قبيلك كلي اسكو مشقاليسيو انت اسكو فكرك حتى او هل اركتي امسن شقاده ويسلا دونتها صح انت حزب معين كود جرت لغيا ويسلا دونتان انت سكريرك اين يسلا دونتان اما اصحابته امرك انت اصحابته يا معرفته وحيابها او بدنا شقاده لو قال معرفته يا اصحابته كميده يعني هادو مكا رضوان ولالكي وميل معين كول غليو يعني اني فرصه اي تاي رضوان هي وحنا ريكومنديشن وانا ادغه بخسا بل وحا لغيا واسق انو ريكومنديشن قرو دونكا اودغه وان بيرفكت اد وناكسن هل شقاليسيو طبعا معرفته واخ لو هلا يعني habka wax la isku shaqaaleysiyo ma dhig karno 1 2 3 4 ayaa la isku shaqaaleysiya ma cad ilaa ad criteria cad ma jirto yani qolo walba sida iyadu u aragto masalixdeeda iyo ma aragto sida isfahamka marka uu isfahamka manager qaanun muayna oo loogu talagalay habka shaqaaleysiinta oo hadda la practice gareeyay oo la dhaqan geliyay aan u leeyahay oo la fuliyo ma jiro oo la leeyahay 1 2 3 4 ayaa cad ayaa la isku shaqaaleysiinaya shirkada wax shaqaaleysiinayaana waa inay ka soo baxaan dadka shaqadoonkaana waa inay shuruuda soo buuxiyaan ilaa hadda ma jirto dabcan dhanka waxaan rabaa inaan su'aal ka weydiiyo public waxyaabaha aan dabcan wada garanayn dabcan xukuumadda kale dawladda kale dabcan waxa leedahay wasaarada farabadan shaqaale reed iyo libana shaqaale kale leedahay oo dawladda si fiican qaybaha uga tirsan sida wasiirada iyo agaasmeesho kale marka loo eego shaqaalaha reedka fursadaha ay ku leeyihiin dhalinyaradu maxaa hal iyo labana oo sheegi kartaa naftirkaada walaay dabcan yani daayir toorto dadku isku mid ma isku joys ma sax yani qofba waxa arkaysa markuu jaamacada soo dhameeyo ama qurbaha uu ka tago wadanka ku laabto inuu daneynayo yani ma aragtay shaqo gaar ah ama mashruuc inuu abuurto ama fikir markaa asigu wato private sector inuu ka howlgalo inuu hal abuur ganacsi inuu la yimaado inuu public sector ka hada aan ka shakeynayn inuu ku biiro meel muayna asaga u target gareysan meesha uu buraadinaya sax dabcan shaqaale far badan ayaa jira shaqaale raidka marka ka soo kala aadi u far badan yihiin sanadihi u dambeeyay waxaad mooday inay aad maarto u sii galeysa gaar ahaan jiilka wax bartay aadi u far badan yihiin hawo ugu badnaadaan dadka qurbaha ka yimid yani xamar markii dadka wadanka jooga marka loo fiiriyo waxaalayn qurbo joogta ayaa naga la wareegtay shaqooyinkii iyo maareeyta meelaha muhiimka ah marka qaar ama hatta markii la fiiriyo ma aragtay positionada loogu talagalay in dhalinyaradii wadanka joogtay wax ku baratay ku samirtay yani kuwaas fursado badan ay mudnaayeen yani in la siiyo sababtoo ah ayaga ka badan hadda ku ay haystaan ha ay mudan yihiin dabcan waxaad muddo in laga naca looga badan yahay dadka qurbaha ka yimid ay ugu badan yihiin ha noqdaan mutaallimiin ama qurbo joogin taba oo fikrada ganacsi la yimaada dhaqaale haysta ayaga caawimaad badan oo caabinaya jiro yaani qofka markuu qurbo ka yimaado waxa laga yaabaa ninka ganacsada ay xamar joogin oo dhaw ninkaan wadankaas uu ka yimid fikradu wataa hadaan taageero lacagtiidu waan helayaa markii uu imir dhalay laakin qofka caadiga dhalinyarada wadanka jooga wax bartay inaan fursad loo siinin in maaragtay la tijaabiyo awoodihiisi markuu mashruuc la yimaado soo diyaariyo afkaarti mashruuca maaragtay oo diyaarsan uu keeno oo qoran markii la aqriyo mashruuca xalgal uu yahay mararka qaar in asagii fursad loo siinin oo mashruuca fuliyo laga qaato dad kale ay fuliyaan oo asiga dabcan fikrad uu buwatay qofka fikrada wata waa muhiim qofka lacagta haystana waa muhiim waxa muhiim marka qofka dhaqaale haysto inuu ixtiraamo qofka fikirka leeyahay qofka fikir leeyahay hadda yaraado ha weynaado qof yani age ku doona hal ekaade waxa laga yaabaa fikrada in habka ugu wanaagsan isaga uu fulin karo isaga janis u sii bal adiga ha fulinin fikrada qofkii keenay ayaa mudan in janis loo sii aad baad u maasantahay waa hagaag daawadayaal waxa la soo gaaray qabihii dhexeen barnaamijka waxaanu ku sii dhawaanaynaa gabagabadii barnaamijka waxaanu jecelnahay qadar yar oo xayisiina ka dambeyna isku soo noqono adigana waxaad leenahay naga fogaanina la socda qaybaha dambe aan raadi ugu dambeeyay ee barnaamijka aad baad u maasantiin
telefishinka New Africa waa mid guud oo aad kaga bogan doontaan barnaamijyo kala duwan kuwaas oo taabanaya dhan kasta oo nolosha ah waxaana si gaar ah loogu talagalay bulshooyinka Afrika kuna baxaya afaf kala duwan sida sawaaxiliga hawsaha ahmariga iyo afka Soomaaliga fariintiisana waa xal u helida dhibaatooyinka jira isagoona u maraya qawaaniinta iyo shuruucda saxda ah ee u degsan warbaahinta xaruntiisuna waa khartuum suudaan iigsigeenu waa barwaaqada afrika iyo horumarkeeda hagaag daawadayaal isma qal aragtay wanaagsan meel walba naga daawanaysaan waxaanu bartan kaga jirnaa ama ku sii dhawaanayna qaybihiisa ugu dambeeyay barnaamijka arrimaha bulshada oo aad kala socotaan telefishinka caalamiga ee New Africa ustaad waxaan ku leeyahay mar labaad mar saddexaad ku soo dhawow waxaanu ku sii dhawaanayna qaybihiisa ugu dambeeyay barnaamijka dabcan shaqo la'aanta ka jirta geeska Afrika khaasatan Soomaaliya markaynu ku saleynayno dhalinyarada si gooni ah waxaa jirta dhibaatooyin fara badan oo ay shaqo la'aantu keento bal maxaad is leedahay dhibaatooyinka laga dhaxlay amaba laga dhaxlay inta badan markaynu nahay Soomaalida shaqo la'aanta dhalinyarada xaqiiqdii markaan si yani tahliil sax ah aan sameeyneyno saddex faktorba way keeni karaan yani dhibaatooyinka ka dhalan kara saameyn taban ayay bulshada ku yeesheen maaha saameyn togan saameynta koowaad waa dhinaca bulshada taasir ijtimaaci ayay yeelatay bataalada sax bulshada marka loo eego oo waxaad arkaysaa qoysas fara badan oo Soomaaliyeed oo maanta ku burburay baagmoondnimada waddanka ka jirta yani wiil gabar muayana ama hore ay u dhaxday guriga ay u joogto ay biilka sugeysa markuu shaqo doon uu yahay shaqadii uu waayo guriga maanta uu ku soo laabto biri uu ku laabto gaar ahaan markay isku cusub yihiin lamaanaha aad in isku sabri waa inaad aad isku sabri waa saddex sano ugu horeysa guurka sida ka warqabto culimada ka hadasha guurka waxay noo sheegeen inuu u nugul yahay in guriga uu burburo sax wali waxaad moodaa honeymoonka wax loo yaqaano ama tajaanuska ka dhaxeeya maarta lamaanaha inuu aad u yar yahay gaar ahaan lamaanaha hadayna diraaseynin waxyaabaha kulminaya yani waxa jira wax loo yaqaan primary values iyo secondary values yani labada lamaane qiyam asaasi waa aan ka tanaasuli karin tusaale ahaan yani dabeecado kale in labadoodaba asaasi ay u tahay hanaanka waxbixinta iyo karamka deeqsinimada inay asaasi u tahay tusaale ahaan yani macaayirtaas oo kale waxay keenayaan marka lamaanaha macaamilkooda in saameyn muayana ay ku yeelato marka marka hore hadayna aqliyad fiican aysan sameysanin oo wax dhaqaaleysi iyo inta loo baahan yahay baahidooda inay isticmaalaan inay iskaashadaan hadayna sameynin waxa ka dhalan karto markii duruufo muayana ay dhalato yani in lagu kala tago oo arinta guriyo fara badan ayaa ku burburay baagmoondada darteed xaqiiq ah ognahay gaar ahaan dhalinta dhawaan isa soo guursatay ee aanan wax baranin oo aad moodo in guurkooda caatifad in badan uu ku dhisnaa waan is guursan karnaa oo is jecelnahay oo kaliya dabcan guriyaha lagu abuuray lagu onkay saameynta ay yeelato waxaa kamid ah psychological disease yani cuduro fara badan oo nafsiyadeed ayaa ka dhashay yani maanta hadda xamar kama jiro isbitaalo maaragtay dhinaca psychologicalka oo lagu daaweeyo dadka cudurada maaragtay isla hadalka kale hadda waswaaska kale dhimarka mental diseaseska waxaa doctor xabeeb iyo dad kooban ayaa jooga laga yaabaa oo yani laga yaabo heerarka maanta loogu talagalay ee loo baahan yahay in la helo maaragtay dad talayaal dhinaca nafsada ah maaragtay inay ku yar yihiin marka challenge far badan ayaa ka dhashay in wiilka dhalinyarada haduu waayo wax shaqo muddo sanad uu baagamoondo inuu isla hadlo inner peace gudaha inuu san dareemin maanta oo dhan waxa laga yaa gurigiisa duu tago qoyskii inuu qeylo iyo indhaha dusha uu kala duldhaco maadaama isaga culays muayana banaanka gaar ahaan dadka aan awoodin inay kala saaraan external factors ka caawimisha banaanka asaga ugu imaaneysa inuu gurigiisa uu la yimaado waxyaabaha laga haboon yahay ayay yani ay maaragtay qayb ka tahay sidoo kale waxyaabaha ka dhasha waxa kamid cudurro muayana inay faafaan sax yani hadda maanta waxa arkaysa wiil da'yar oo qaba dhiikar waxa laga yaabaa markuu baagamoondnimada muddo ay hayso sida iskula hadlaya qofka isula hadlay in dhiikar uu ku dhaco nisbada dhalinyarada hadda dhiikarka ka caawinaysa aad ayay u fara badan yihiin waxaa laga yaabaa xataa maaragtay dhalinyarada shaqeysa waxaa laga qofka inuu iska fadhiyo 24 saac wax macmacaan uu isticmaalo sukor in laga helo challenge-yada jira ayay qayb ka tahay maanta in da'yarta ay cabanayaan cudurro aan lagu arki jirin da'yartii hore in maanta maaragtay lagu arko da'yarta maanta yacni waxyaabaha ka dhasha ayay qayb ka tahay marka haddaan soo koobno saddex sabab ama saddex saameyn taban ayaa ka dhalatay
mid maareeyta nafsadeed oo psychological ka hadda aan ka hadlaynay mid bulshadeed oo qoysaskii maanta qoysas fara badan ayaa rugmay oo ku burburay arinta baagamoondada darteed oo loo baahan yahay maanta in la diraseeyo yaani dhaqaalaha ugu haboon maanta maxay tahay qoyska labada lamaan ee isguursanaysa Soomaali maanta intee ku noolaan kartaa anaga aad maanta misal xadidi karnaa waxaa laga yaabaa inaan xadidi karin sababtoo ah hadaan xadidno dad naga badan inay jiraan iyo dad naga yar intaba yaani ilaa hadda la isku muwaafaqsan xaqiiqda jirta ay qayb ka tahay taana waxa keenaysa caqliyadii da'yarta oo kala duwan ninka waxbartay iskoob muayyan ayuu ku fikirayaa wiilka waxbaran iskoob muayyan ayuu ku fikirayaa heerarka kala duwan ee bulshada kala fogaashaa waxa ka badanaya lifestyle ka maanta lagu nool yahay in tabaqooyin fara badan inay nagu soo baxaan hadda Soomaaliya ma sida indiyo kale ayaa u noolaanaynaa oo laba tabaqo tabaqa sare iyo tabaqa hoose miyaan u noolaanaa mise Soomaalida hadda waxaa la tabaqa maba ka jirtaba Soomaalida maanta ninka ganacsadaha ninka title sarahaaya iyo ninka caadiga ah baris ku qadeeyaan ama ku casheeyaan kulligood waa isku nooc un bay wada cunaan wax farqi uma dhexeeyo miyaan dhahnaa maya maxaa lagu qiimeynayaa ma primary maaragtay life ka waxyaabaha oo cunada waxyaabaha asaasiga qofka u haysta miyaa lagu loo eegayaa guri inuu leeyahay inuu maaragtay caruurtiisa ay waxbartaan maaragtay inuu gaari haysto in maaragtay internetka hadda waxaa loo arkaa waxyaabaha asaasiyaadka primary needs-ka loo baahan yahay gurigiisa ama asaga internet inuu haysto uu isticmaalo educational ahaan uga faa'iideysanayo dhinaca tacliinta ama goobtiisa shaqo inta maanta wax badan ayaa ku xiran internetka marka loo fiiriyo marka ma caddo macaayirta halbeegyadee marka taas waxay keenaysaa haddaanan khubaro aynan ka fariisanin oo laysla ogaanin waxyaabaha maanta ka jira arrinta aan loo eegin culays ay keenaysaa sidoo kale dadka soo qalin jabinaya oo aad u fara badan yacni jaamacadihii maaragtay localkan wax badan ay soo saareen jaamacadaha dibadda suudaan masar maaragtay uganda malaysia turkey kenya ma caddo maanta cawaamil kala xadideysa dadkaas oo dhan waddankaa lagu soo wada laabanaya sidoo kale khariijiinta dadka soo qalin jabiya oo hal meel ku badan kulli xamara la wada tegaya caasimadda xamar waxaa ka dhalanaya marka aan embly rateka numberka ah inuu aad ugu farbato sax yacni waa in meelo kala duwan la tagaa gobolada dadka hadda waa ku yaryihiin aad waxaan ku xaqiijinayaa gobolada qaar oo aan tegay dad ajnabi ayaa ka shaqeeyo maaragtay macalimiinka iskuulladii sare sax taa waxaa sababtoo dadkeeni waxbartay xamaraa kulli la wada jooga maxaa keenaya in xamar la wada joogo gobolada hala tago dadkaa looga faa'iideeyo sidoo kale dadka maaragtay da'yarta ee cusub xadiisi taqarujka oo markaa qalin jabisa ayaa iyana waxay keenayaan dadka qofka markuu fresh u yahay waa inuu waqti qaataa aad yacni markiiba inuu training sameeyo ani shaqa inaan hore ka gala sax maaha yani boqolkiiba boqol inaan traininna qaato meel mucayana inaan ka shaqeeyo qaab bilaasha aan ku shaqeeyo lay tijaabiyo dhallinyarada oo aan caqliyadda aanan ku shaqeynayno markiiba rabo inay maaragtay inay shaqo hore ka helaan sidoo kale dadka jaamacada ajnabiga kasoo qalin jibiyey ama qurbaha ka yimid iyana saameyntooday leeyihiin laga yaabo sometimes in laga fadilo dadka gudaha wax ku bartay inkastoo alxamdulillah hadda ay sii yaraanayso qofka dibadda waxa ku barto ama gudaha waxa ku barto in maaragtay si siman markaa loo qadarinayo insha allah inay same opportunity wada helaan ayaan filaynaa dabcan sidoo kale su-aashaas way isu socotaa waxaan jecelahay inaad ii dhex gelin naftirkeeda dabcan dadka dibadda wax ku bartay iyo dalka dadka wax ku bartay jaamacado fara badan uu dalka leeyahay iyo welibna iskuullo fara badan inta badan bulshooda afrika waxaa jira in darajada hoose qofku uu ku helo shaqo mararka qaar ay dhacdo secondary-ga kale inuu ku shaqeeyo qofku markuu ka baxo amaba bachka amaba masterka darajooyin kala duwan marka loo eego dadka dibadda wax kusoo bartay iyo dadka dalka wax ku bartay yaasha fursad badan waddanka gudihiisa xaqiiqdii hal yacni waxaan awood u lahayn hal beeg mucayan inaan dejino awood uma lihin sax yacni waxaad arkaysaa meel in la qadarinayo khibradda qof secondary markuu soo aha macalimada soo bilaabay asagoo bachelor dhiganayo inuu arday dugsi sare wax u dhigaayay bachelorka markuu dhameeyey arday dugsi sare inuu wax usii dhigaayay masterka markuu sijilo arday jaamacadeed inuu wax u dhigaayo qofkaas khibradda uu leeyahay iyo qof bachelorka iyo masterka hal mar wada qaatay laabtay aan istijaabinin yacni communicationka habka ardayda loola xiriiro oo maaragtay wax loo gaarsiiyo sidoo kale way of teachingka maaragtay courses fara badan ama training aanan ka qaadanin sidoo kale waxyaabaha la yaabka leh kuliyadda ugu muhiimsan ee maanta waddanka u baahan yahay waa kuliyadda macalinimada faculty of education sax jaamacado qaar oo education lahayn aad arkaysaa annagoo dhan waxaan rabnaa inaan noqono injineere iyo dhakhaatiir waayo dhakhaatiir iyo injineere loo wada noqonaya yaa la daaweynaya sax xaqiiqa loo baahan yahay yani
fursado kale ka badan jira oo banaan ha fursado macallimada kale waa muhiim kulliyada soo kale in aad loo wada galo daayirto waxa waa si bulshada jahliga ugu baxdo wali anaga inta soo jaamacadood wadan ka jirta hadana waxa jira in badan aan wax baran aan wax qorin aan wax aqrin taasida lagu hortagi kara marka in fursad loo siiyo dadkii in maareeyta tacliinta la wada helo dadka ay wax wada barta macallimiin la wada noqdo oo bulshada wax loo gudbiyo shaqo kale yaala laakiin macallin noqo wax diiday ma jiro dadku dhan waxa ku wada fikirayaan waalidku waxa laga yaa inuu dhaqtar noqo dhaqtar markaa injineer noqo ha lacag fiican helaysa injineer noqo shirkada ka shaqeynaysa lacag fiican helaysa injineer maar civil noqo ama mid maareeyay telecommunication noqo wax badan aad helaysa yaani aqalad noocaas inay jirto marka shaqo ka fadli badan miyaa jirta aan taa ma garan karo haday dadka qaarkii ay u fikirayaan taa waxay u baahan tahay in laga gudbo sidoo kale mihnadaha iyo xirfadaha qaar inaan barano yaani maxaa diiday maanta walaalkay Ridwaan oo maanta ka qalin jibinaya Faculty of Communication Science maarad ka qalin jibinaya inuu barto mihnada midalan taswiirko kale inuu wax sawiri karo maarad barnaamij gaar oo production inuu sameeyo maaragtay cameroyin inuu kansado qol muayna majal kale oo xirfada uu ku shaqeeyo intuu raadin lahaa matalan macallin kale inuu noqdo ama majalkaas inuu wariyo noqdo uu ku shaqeeyo la yaani waxaad abuuran kartaa barnaamij ku gaar ah adiga lagu shaqeynaya wax soo saar badan aad sameeyneysa meelaha aan wax laga soo saarin tusaale ahaan maanta taariikhda Soomaaliya oo kale yaani ilaa hadda production lagama sameeynin film lagama soo saarin documentary ka hadlaayo Soomaali maanta imisa maaragtay mutaalimiin oo aqoonyahanada taariikhdeen dad ajaanib ah qora in wax la qoro maxaa diiday yaani waxyaabaha loogu baahida badan yahay taqasiyada maanta loo baahan yahay lagama hadlo waxyaabaha u baahan waxa kamid ah wadankeena laba gobol beerahooda wax soo saarka ay sameeyaan ayaa wadankana laga quudiyaa shabeelada dhexe sax waayo agriculture ka xog u saari laana kulliyada beeraha imisa ka soo qalin jibisa marka loo eego dhaqtarnimada iyo taqasiyada qaar marka loo eego maamulka iyo maaraynta marka loo fiiriyo dhaqaalaha guud ahaan yaani ma jirto yaani wax balanceation in la isu dheelitiro hata taqasusyada iyo qualificationada arintaas ma jirto waxyaa u baahan wax kamid xanaanada xoolaha wadanka kheyraad wuxuu leeyahay aad u fara badan oo xoolaha dabiica ha dhaqaatiirta in sidoo kale inaan barano geology oo kale taqasusyada aad ku muhiim ku ah in wax soo saarka wadanka yaani dhulka gudihiisa wax ku jira in la soo baxo macaadin fara badan ayaa Soomaaliya ku jirta in la soo baxo dadka baran ay taqasusyada noocaas way yirihiin way aad in marka daayirta laga wacyigeliyo in jaamacadaha marka ugu horeysa ay qabtaan seminaro ku aadan sidee taqasuskaaga u dooranaysa how's your qualification sidee u dooranaysa ardayga marka jaamacadda madama aysan jirin aan ka dhaxgalay nidaam dowli ama aan raahde xukuumada qaabka waxbarashada ku saleysa in majalaadka marka loo baahan yahay kale into muhiimada la saaro sanadkaas sida dowladaha hormara koranta ay sameeyaan oo kale in madama aysan jirin jaamacadaha ay hadda ku badan yihiin dalka iyo waxbarashooyinka khaaska ah in ardayga intuu secondary dhiganayo naftirkeedo lagu siiyo maada ahaan amaba marka uu qalin jibi la siiyo qaabka uu ku dooran lahaa meesha uu gali lahaa naftirkeeda waa fikrad ku wanaagsan qofka ardayga ah oo marka dooranaya amaba bulshada inay hesho wacyigelin amaba qof ka tusaaleeya weyga wax ku dooran lahayn dabcan yaani waxyaabaha aan aadka u baahanahay ayay qayb ka tahay arintaas oo kale markaan si hoose uga hadalnay yaani mushkiladda jirta maanta waxay tahay wadanka fursadaha shaqo oo naadir ah haddana taqasusyadii loo baahnaa aan la gelinin hadda yaani waxa loo yaqaan macaahida sameeya xirfadaha dadka bara sax yaani wayrihiin xirfadaha kala duwan harqaanka cunna karinta farshaxanka yaani waxyaabaha u baahanahay waa African dress kale in la sameeyo wax diida ma jiro oo farshaxan loo sameeyo waana wax aad loogu baahan badan yahay maanta oo wadanka yaani baahi badan ka jirta sidoo kale waxaad arkaysaa kulliyada macallimada jaamacadaha qaar waa free xamar kulliyadaha medicine-ka iyo lacagaha ugu badan lagu dhigtaa yaani xataa aqliyada dadka wax bartay markay jaamacadaha aasaasayaan waxay u fikirayaan aqliyada ganacsiyadeed yaani maxaan ka helayaa yaani kulliyada oo suuqa badan leh ayaan maaragtay sidaa ku bixinaya kulliyadaas free lagu wada bixiyaa jaamacadaha qaarna ma wale waxyaabaha challenge-ga jira ee qayb ka tah yaani xataa Somali studies-ku kale in maaragtay dadka la baro oo jaamacadaha qaar manhajku ugu ma jiro yaani waxyaabaha dhalinyaraha jira ee qayb ka tah marka waxa loo baahan yahay anaga markaan wax soo bandhigan in wax la toosiyo un baan uga goleenahay yaani kulli dad naga mudan oo arinta ka hadli karaan way jiraan laakiin yaani waxa loo baahan yahay in bulshada qof walba inta uu karo wacyigelinta uu ka qayb qaato yaani qosiyada maanta loogu baahan badan yahay oo ku aan ku carabaabay macallimada beeraha xanaanada xoolaha IT-go kala xataa laftiisa aad ugu baahan qabna geography-ga geology-ga taqasiyada ugu badan dhaqaatiirta iyo maanta number badan waa leenahay isbitaalo ugu badan ayaa waxa way wadanka ku yaala isbitaalo xitaa dad ajaanib ay ka howlgalaan isbitaalo oo shisheeye ay leeyihiin isbitaaladeena dad dhaqaatiir oo banaanka la wada ismaana ka dhaxgale aan raahday calan ka dhaxgale ustaad
waxaan rabaa inaan ku siiyo maadaama waqtiga uu nagu yaryahay fursad ugu dambeysay adoo ka faa'iidaysanaya bal dardaarankaaga adigoo soo koobaya aada u jeedinayso dhalinta soomaaliyeed hal iyo laba maxaad oran lahayd wallaahi xaqiiqdii xataa baagamoodnimada waxay keenaysaa maaragtay saameyn oo dhinaca amniga ah qofku markuu shaqo waayo waxaa laga yaaba waxyaabaha qaar amni darrada keenaya inuu maaragtay ku dhaqaaqo taasiirka bulshada iyo waxaa marka aan ka tagno ugu dambeyn yacni xalka siday ila tahay horta arrintan in la diraaseeyo u baahan tahay sax yacni cali ama walaalkay ridwaan waxa ay ka dhahaan oo keliya kuma filna xaqiiqo jirto waaye waxaa laga yaaba annaga mediation yar inaan sameynay xaalad inaan la noolaanay laakiin waxaan yacni loo baahanyay dad khubara ah inay ka fariistaan in la sameeyo xarumo cilmi baaris oo arrintaa baarta yacni baagamoodnimada maanta 10 sano kadib maxaa ka dhalan kara natiijada ka imaanaysa maxay tahay in laga fikiro sidoo kale wacyigelin fara badan in laga sameeyo xataa media waddan ka jiro sida loogu talagalay wacyigelin uguma sameeyo waxyaabaay bulshada u baahan yihiin tusaale yaran kuusoo qaadanayaa barnaamijka caruurta iyo haweenka maxay kula tahay adiga maanta maadaama aad culumta ka baxday mediana soomaaliya intuu ka yahay dabcan isbuuciyo hal barnaamij lagu soo qaata walibana saacad laga yaaba inuu saacad inuu yahay caruurtana sidoo kale yacni wixii muhiimka ahayba lagama hadlo wax secondary oo ammaan aan baahi u qabin ayaa laga hadla baagamoodnimada in barnaamijyo toosa laga sameeyo weygii in dhowr barnaamij oo focus lagu sameyo dhallinyarada in loo qabto yacni kulamo cilmiyeed inay ka hadlaan oo codkooda ay soo bandhigaan waqtiga ciriir nagu ah su-aalo fara badan ay isoo socdeen ay ka mid tahay dhanka shaqo la-aanta saxaafadda iyo welibana waxyaaba badan oo adiga aad macnaha ugu warbixinaysay maadaama waqtiga noo saacidin waxaan jeclahay barnaamijyada dambe inaan naftirkeeda dib ugu sii dhigano waana kaaga mahad celinaya sida wanaagsan aad noo soo ajiibtay waa hagaag daa wadayaalsan idinkugu sheegayba waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijka waxaynu jecel nahay intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijkiisa kale oo annagoo bahda afrika oo isku duubanoo idinleh nabadiino